annaga waxaan haysanaa cadeyntii dokumentigii waxaan jecelnahay inay ku dhamaato cadaalad inaan u deyno garsoorka ku jiro iyo hay'adaha nabadgelyada sidaas awgeed haddii baraka ma la gaartana cid la dhici karaa uma jirtaan leeyahay waa odayaalka cabanaya dhul ay dowladdii hore ee Siyaad Barre u saxiixday Cumar Maxamuud Jibriil iyo Maxamuud Cabdi Habarwaa oo ka dhashay beesha Xawaale balse hadda ay sheegeen in dhulkoodii oo ku yaala degmada Horwadaag gaar ahaan suuqa Ceelgarweyn ay ka boobayaan dad kale oo ayna iibsadeen odayaasha dhaqanka beesha Xawaale ayaa codsaday inay dowladda Soomaaliya u cadaalad fasho maadaama ay haystaan dokumentiyada sharciga ah ee dhulkan xilligii la siiyay iya cadeymo kale oo dheerada ugu horeyn waxa goobta ka hadlay Cumar Maxamuud Jibriil oo kamida dadka milkiyadda dhulkan iskale waxa uuna sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir iyo hay'adaha kale ee dowladda ay ka codsanayaan in ay cadaalad u sameeyaan dadweynaha Muqdisho ogeysiinaya amaba Soomaaliya dhulku yaala suuqa Ceel Garweyne ee dowladdi Maxamed Siyaad nolol sharciyeeyay aniga iyo anigu Cumar Maxamuud Jibriil ah iyo Maxamuud Cabdi Habarwa dhulkaas oo dhul warshadeed ahna la ku siiyay si sharci aan ku qaadanay marka ummadu waxaan u sheegaynaa dhulkaas in aan ku leenahay haddana dad ay boob maaragtaa ula soo kaceen oo inay dhacaan rabaan dadkaas waxaan u sheegaynaa ummada Soomaaliyeed inay naga qaldan yihiin sharcigeena jirtaa oo maxkamadaha ayaan u gudbinay muxuu ahaa dacwadeeda wixii intii dacwadaas ay socotana boobaabana loo ku diray iyo degdeg marka insha Allah garsoorka iyo ummada ama dawladda waxaan ka rajaynaynaa in cadaaladna aan ka rajaynaynaa cadaaladan ka rajaynaynaa dhammaan dokumentiyadii dhulkaana la ku siiyay oo codsiga ugu horeeyo wasiirka warshadaha uu ku xigo duqi magaalada oo laba duq magaalo ay soo mareen nashqadii joometirada iyo warbixintoodii ku xigeenkii waaxda dhulka agaasimihii waaxda dhulka warqadihii oo isfasiraya halkaanay ku xiran yihiin kulligood qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Xawaale ayaa dhankooda cadeeyay in dhulkan milkiyadiisu ay leeyihiin labadaasi nin ee ka dhashay beeshooda ayna diyaar u yihiin in ay ka garbaxaan dadka dhulkaasi ku haysta basho dhul la booba oo niman laba oo beesha Xawaale ka mid yihiin leeyihiin oo xilli hore la siiyey xilligii dowladda burburtay la siiyey dhulkaas oo boob lagu haayo haddana sharciyadayaal dhulkaas haddaanan qaldanayn waxaa la siiyey mar aan dhoweyn oo xilligii dowladda burburtay milkiyadoodii haystaan guddoomiyihii gobolka Banaadir ahayna duqul magaalada xilligiisa Cumar Finish ayaa boob lagu sameeyey sharciyadaas waa la isaga daba dacwooday maxkamadaha iyo garsoorka uu yeelaa dhulkaasu waxaa kaloon rabaa inaan siiyo yacni abiiso ciddi laga gaday oo dhulkaas waxaa looga cunay lacagteeda haraadsad garsoorkan dhulkaasu yaalaa garsoorkan annaguna ku kalsoonnahay haddaan beesha Xawaad la nahay dhacaas lama dhici karo dhulkaas waxaa jirto dhulna aan leynahay haddaan nahay beelweynta Xawaadle ay leeyihiin laba nin oo ka mid ah oo ku yaallo Ceel Garweyne oo dokumentigiisi aan haysano saxaafaddana loo soo bandhigay dhulkaas oo si dulmi ah ama gardarro ah rag ay u sheeganayaan annaga waxaan haysanaa cadeyntii dokumentigii waxaan jecelnahay inay ku dhammaato cadaalad inaan u deyno garsoorka ku jiro iyo hay'adaha nabadgelyada sidaas awgeed haddii baraka ma la gaartana cid la dhici karaa uma jirtaan leeyahay laakiin annaga waxaan diyaar u nahay sharciga awal marra marra taani waxaan diyaar u nahay sharciga inaan ku kala baxno sidaas awgeed waxaan ka digaynaa boobka ee handadaada ka soconaysa dhulkaas aan leynahay oo dokumentiga aan u haysan oo dowladdii kacaanka ahayd aan loo sharciyeeyey oo sharcigiisii aan haysan saxaafadana u bandhignay sidaas awgeed wax garadka isku yimid halkan waxay cabasho ka yihiin arrinta noocaas arrintaas boobka ah annaga waxaan haysama jecelayaashii waxaan jecelnahay wax walba inay ku dhammaadaan sharciga
waxaa noo timid cabasho inta hadda la akhriyay oo milkiilaha akhriyay dhulkaas dacwadiisana soo gaartay waxaan rabnaa soo buuxdo anagoo ku hadleyna afka odayaasha dhaqanka gobolka Baraadir ku hadleyna dhulka la boobayo oo maxkamadda yeelo dhulkaas waxaan rabnaa si cadaalada maxkamadina u sameeyso garsoorka arintaas ku jirno u mahadcelinayna waxaan ugu mahadcelinayna inay cadaalada feeriyaan ugu mahadcelinayna dadka xoolaha dhulka laga beenta looga qaaday maxaa la yiraahdaa dadka dhulka laga gaday oo la leeyahay lacaga ka maqana taasna waxay taalaa garsoorka dhulkaas xukunkiisu wuxuu yeelaa garsoorka dukumeentiga iyo wix allaala wixii sharci ahayn waa midda hadda uu milkiilaha meesha ka akhriyey haddaan nahay marka odayaashii qabiilka ee gobolka Baraadir arrinkaas waxaan leenahay si deg deg ah cadaaladda loogu fuliyo sidaasaan leenahay ilaahay amarkiis dadka waxaa jira cadaalad xun badanaa jirtee cadaaladda allaha tuso warmurtiyeed ugu dambeyntii ka soo baxay shirka odayaashaasi beesha xawaale ayaa waxa ay ku sharaxeen dhulkan cabirkiisa meelaha uu ku yaallo iyo dhulalka jihooyinka ka xiga anigoo ah cabdiqaadir cariif guure kana mid odayaasha dhaqanka beesha xawaale waxaan soo jeedinayaa shirkan jaraa'id oo beeshu maanta ay qabteen war saxaafadii ka soo baxay oo ku aadan dhul ku yaalla degmada howlwadaag gaar ahaan suuqa ceel garweyne maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 11-aad annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha xawaale waxaan guud ahaan shacabka soomaaliyeed ku wargelinaynaa gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir in dhul ku yaalla degmada howlwadaag gaar ahaan suuqa ceel garweyne cabirkiisu yahay 80-60 soodintiisuna tahay bari dhul dowladeed koonfur jid cad galbeed interlok ka yimaada biyomaalow waqooyi jidcadaha cali caliyow dowladda hoose ee gobolka Banaadirna ay si fashal iyo ku bixisay waagii dowladdii maxamed siyaad dhulkaasoo ay leeyihiin muwaadiniin soomaaliyeed u dhashay beesha xawaale oo kale ah cumar maxamuud jibriil iyo maxamuud cabdi habarwa dhulkaas kor ku xusan waxay u haystaan dokumenti dhammaystiran oo ka soo baxay dowladda oo caddaynaya milkiyadda ay ku leeyihiin shacabka soomaaliyeed waxaan mar labaad ku wargelinaynaa in dhulkaas aan lagu kadsoomin oo ay leeyihiin nimankaas magacyadooda kor aan ku soo sheegnay oo beel ahaanna u dhashay xawaale ciddii hukadsoontay oo xoolo ku bixisay waxaan ugu digaynaa ugu sheegaynaa inay xoolaheedu u doontaan ciddii ka qaadatay maxamuud soo faysana shabelle TV magaalada Muqdisho.